mar kale kulan wacan intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena habeennimo oo si toos ah idinkaga imaanaya RTN xaruntiisa dhexe magaalada tan Nairobi ayna ku bilaabno khilaafka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka waddankan Kenya iyo barasaabka ismaamulka Garissa iyadoo dhowaan maalmahan ama isbuucyada soo socda qorshuhu yahay in siyaasiyiinta ka soo jeeda ismaamulkaasi ay kulan ku yeeshaan suuqa weyn ee qorraxay ayaa haddana waxaad moodaa in marba mar ka dambeyso xiisadda labada hogaamiye ay aad u sii kordhayso iyadoo laga cabsi qabo inay saameyn ku yeelato horumarada deegaanka inkastoo hadda dhalinyaro badan ay jiraan oo ay ka mid tahay biyarida Garissa ay wajahayso wariyaha RTN ee Nairobi Cabdiraxmaan Khaliif ayaa soo koobaya warbixintan iyo sheekooyinka kale ee ku hareeraysan khilaafka labada nin waayihii ugu dambeeyey ayaa barasaabka ismaamulka Garissa Cali Bunow Qorane iyo Aadan Barre Ducaale oo ah xildhibaanka bartamaha Garissa khilaaf xoogan soo kala dhex maray labadan hogaamiye ayaa kasoo jeeda xisbiga talada haya ee Jubilee waxaana la aaminsan yahay in khilaafkooda uu ku saleysan yahay hogaanimada shacabka Soomaalida ku nool ismaamulka Garissa Aadan Barre oo ololeeyay Cali Bunow Qorane xilligii doorashadii lasoo dhaafay ayaa aaminsan in Bunow waxba u qabanin shacabka Garissa asagoo sheegay in weli magaalada ay aman tahay oo macalmiis guraada la xiran yaad meelahan wareegi oo shir baa kujirta Aadan Barre iskuulii Aadan Barre way shaqaynaa kuwaadi aw aw kuwaadi ummaddii kusoo doorata aw waxaan ku duxaaga dadka bigid gara sideeda sa meel fiirisaa magaalada dhex galayay marka magaaladan waxaan runa hadda macaani baa biisay lakiin buna magaalada biyo in la sii xoog wa NDC biyo in la sii wa marka ana ay u soo fiirinina haddii waadiq aan la yaab ilma fiiba ka bixinaa caruurta jaamacadaha caruurta jaamacadaha yaa shaqala nin abadkii iskuul gelin baa shaqala sina lakiin wiil buna magaalada joogo ee wiil joogo Garsandoobo oo hooyadii ku rafaaday oo jaamacad soo dhameeyay oo la rabay hooyadii aabii ku nastaan taa shaqo u diiday yaa leedahay ku ah dowladda anaga iskale ninkii aan rabnaan shaqo sinayna dowladda waa iskale dowladda Kenya dowladda shacabka iskale adi waa lug su'aal iyo adi waa lug keen lacag aad iska madid waxaa babaryahan bal isku heystay suuqa weyn ee Uraxay Cali Bunow ayaa la sheegay in suuqan uu rari rabo balse Ducaale uu kasoo horjeedo arrinkan bismillaahi raxmaan raxiim ani magacaygu waxaa la dhahaa aamina cabdidacar aamina deley baan ku magac dheer yahay waxaan deganahay qorraxay waxaan nahay guddi qorraxay baan ahay yaan ku jiraa weli hase guddiga waxaan ka ahay jialeedi suuqa qorraxay waxaa hadda ka hor dhacday annaga inuu Cali markuu soo galay kadib inuu noo imaaday oo lugtiisa uu noogu imaaday asaga oo socdo uu nala hadlay oo haddana kadib guddi noo soo diray oo countiga ka mid ah annaga guddigii qorraxay iyo guddigii countiga aan wada fariisanay barnaamij aan isla samaysanay wax badan aan ka wada hadalnay qaabkii aan ama u guuri lahayn ama inaan ogol nahay geedigii in kale wax badan baan ka hadalnay siyaasiyiinta kale ee Garissa ayaa taageersan Cali Bunow Qorane sida xildhibaanka Faafi Cusmaan Rati ninkii aad leh Soomaali waxa waaye oo waddankan suu sheegay sharci ma halka soo asaga seegto wuxuu dhaa number 3 waddanka ah markuu meelaha istaa wuxuu dhaa nin walba dirintiisu qaadani asagoo gaalada runtii u sheegay oo dirintiisa qaadi wali ma arkanay anaga waan u sheegnaa asagoo fadhiyo asaga waxa waaye majority leader misaal fiican buu meesha ku qaataa askar badan buu wataa baabuuraa la siiyey markuu nin imaadana qawdi maqashiini magay runta loo dhacana runta ma sheegay haddaba khilaafan u dhexeeya labadan hogaamiye muuse socon doonaa ilaa doorashada dambe Cabdiraxmaan Khaliif RTN Nairobi.